iyo ku xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdi Rashiid Saleeman Maxamed Geele oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Daadmareed oo raisi Gare TV-ga Star ku siinay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Daadmareed isagoo sheegay in bulshada deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmareed aanay helin baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha sidoo kalena waxa uu sheegay maamul xumo ka jirta gobolkaasi waxana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ilgaara ku eega xaaladda gobolkaasi gobolka Daadmareed horta waa gobol aad u ballaaran ku dhawaad 2012 ayaa hoos maada sidaad moodiina gobolka structure-kiisa marka eegto jabar saabka ayaa ugu weyn wax gobolka joogo oo madaxweynihii u matalaya gobolka baahiyo waaweyn baa yaalla jabar saabka waxaa doodaa inaanu baahiyaha gobolka aanu axwaya aanu soo gudbinin gobolka horta xaggii tacliinta aada buu dib uga dhacay oo waxbarashadiisa 3 sano 4 sano u dambeeyey ilaa xukuumaddiisa ilaado 2 sano hore wixii ka dambeeyey dib u dhac ballaaran baa ku yimid xagga waxbarashada waxay u eerkaynaa xukuumadda ugu filan dhaliil in secondary boarding-kii oodmeyna ay kasoo baxaan 10 arday taasa wax aada looga damqadaa dhinaca caafimaadka haddaan eego cisbitaalkii oodmeyne totali mama shaqaynayo dhawaanbaa gobolka ka mid xaaladiisa oo ka waraya cisbitaalkii totali ma shaqaynayo waxaa kaloo mooda xaggii arrimihii bulshada hadday noqoto biyo dadkii ma haystaan dadkii caafimaad ma haya waxbarasho ma haya waa halka bulshada laga qiimeeyana waa halka gobolkaasi run ahaantii wuxuu u baahay gurmad degdeg u baahay barasaabkuna gobolka wuxuu tagaaway marka wafdi tegayo unbuu sii raaca ama mar uu barco joogunbuu gobolka imaadaa gobolka xaaladiisa wax uga warhaya ma jirto marka waxaan leenahay madaxweyne gobolku wakiil buu kaaga baahan yahay gobolku wuxuu u baahan yahay inaad hoos usoo eegto iyadoo gobollada Soomaaliland oo dhan madaxweynaha xil ka saaray haddana gobolkaasi wuxuu yahay gobol sanadadii ugu dambeysay dib u dhac ballaaran baa ku yimid dhanka kale waxa uu ka hadlay khudbad uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisaabta siyaasadda dalka ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca ku yimi doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada ee la filayay in horaanta sanadda 2019 ay ka dhacaan Soomaaliland isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay hawl u taala madaxweynaha Soomaaliland horta waddanka maanta cidda mas-uulka ka ah ee madaxweyne la leeyahay oo madaxweyne Muuse Biixi isaga waddanka madaxweyne ka ah isaga oday ka taas shaki iyo muran kuma jiro inuu Muuse Biixi waddanka madaxweyne ka yahay wax shaki ku jira maaha laakiin waxa meesha yaalla wargarsoorkii doorashadii dhoweyd ina garsooriyey anagu haddaanu xisbiyadii mucaaradka lahay kuma qanacsanine reform ha lagu sameeyo dib eegis ha lagu sameeyo oo garsooraha kubadda biyo dhexdhexaadin haddii labada naadimid ahaan idhaahdo war ninka kuma qanacsan waxaa loo baahan yahay in loo garaabo laakiin waxa weeye haddii laki arrinku noqdo la isku joojin maayo waxay dareemaynaa inaanay dadkana dalin waxay waxay wixii umasha u danaba ilmaha dalwa Soomaaliya shacabkeedu maanta dhibaatooyin badan ba haysta waxa weeyaan caafimaad dhaqaale darra jirta waxaa jirta kumanaan aqoonyahano jaamacadaha kasoo baxaya oo aanan jirin wax boolas iyo siyaasad u dejisan kumanaankaa kuna soo baxaya inagoo dhexdeenni ay waxyaalahaasi jira waxaa jira dhexdeenni waxaan dareemaynaa jabhada iyo ciidamo kooxeedyaa baxaya aan daniin ugu jirin waxa weeye wax kala soo kordhiya waxa weeyaan Soomaaliya dhexdeedii conflict waxyaalahaasa jira marka inay xisbiyadii iyo xukuumadiina ay arrintan isku qabsadaan may wanaagsanayn madaxweynuhu mar walba waxaa soo jeedinaya inuu noqdo ka lagu leecayo ee lagu ciirayo ee mucaaradku ku ciirayaan maanta isagaa muddada daabkeedii haya madax meel ka sii soo taabtaan ma jiro ugu dambeyntii waxa uu xog aya ku xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdi Rashiid Saleeman Maxamed Geele baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanno hoos yimaada gobolka Sool horta inaa ilaahay wa inaa ilaahay raajicuun intii dhimatay ilaahay ha naxariisto inta ku dhaawacantay ilaahay ha caafiyo Soomaaliland shacabkeeda maanta inay qori isku qaataan oo dagaal iyo dhiig daadiyaan Soomaaliland aanu kulama talinayno waan ka waanina dagaal wiil baba ku dhintay ee wiil kuma dhasho nabadda ayaa naas la nuugale nabadda ayaa caalamacaan dadka walaalaha waxaan leeyahay inan iyo abtigii baa tihiin waxa weeyaan ehel baa tihiin idinkaa meel wada degaa idinkaa isku dad iyo isku af iyo isku dhiiga qoriga ha la dhigo dagaal xal ma aha dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leeyahay nabadda ha lagu soo dabaalo waxaan u soo jeedinayaa culimada dalka sidii ay arrintii ciidan fuur uga qayb qaateen ee kar la'aanta ahayd inay u baxaan oo aan loo kala harin oo sidii arrintii ciidan fuur loo soo afjaray in arrinta gobolka Soomaa lagu soo noqnoqotay ha la naga soo afjaraan ku talada xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa.